Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa fariin u diray dadka milkiilayaasha hoteelada magaalada Muqdisho iyo dadka laga kireynayo hoteelada in la ogaado faasiqo ka imaan kara degitaanka hoteelada. Waxa uuna sheegay in wasaaradda amniga iyo wasaaradda diinta iyo ciqaafta, laamaha taliyaasha booliska magaalada, in ay xoogga saaraan arrinkani sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada sii kordhaysa. Waxay ogolaan lagama maarmaan in lala yimaado qorshe habka hoteelada loo dego. Hoteeladeenna hadda kaliya waxaad u baahan tahay inaad lacagta bixisa inaad hoteel bay waxa kale uma baahan. Waxaynu u baahan nahay markaas hoteela ceebka weyni ma jirta hoteeladeena inay dembiyada aynu ka hadlaynaa ka dhacaan. La yaab malaynu dembigu ka dhaca bannaanka, weligeedba wax dhici jiray weeye. Laakiin hoteel xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaah dembi noocaas ah ka dhacay ceebka weyni ma jirto. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas-uuliyaddeenna hayno intaba waxay ku tahay. Marka yacni waxaan rabnaa hay-adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay iska kaashadaan hoteelada qaar loo degay. Waxaa kaloo ka mid a iyadana hoteelada yaa wada degi kara. Labo qof oo rag iyo dumara ma wada degi karaan hoteel? Maya. Awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa ka mid. Labada qof ee kala jinsiga ah ee raba inay qol hoteel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadada nikaax. Taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qayb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dembiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo. Marka waxaan ku dardaarayaa wasaaradda amniga inay awaamiirtaas soo saaraan, qofna isagoo aan dokumenti haysan oo la xaqiijin hoteel inaanu deyn karin, isla markaana laba qof oo kala jinsiya oo aan la xaqiijin inay isqabaan inaanay hoteel wada degi karin. Waa waxyaabaha runtii aynu kaga hortegi karnay, ugu yaryar ee ugu fudud ee aynu qaban karno, aan dhaqaale inooga baahnayn, aan ciidan inooga baahnayn, awood kale inooga baahnayn. Marka aan ku dhiiranno waxyaabaha basiirkaa inaan wax ka qabanno, wax badan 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 bay markaas daweyn doonaan insha allahu tacaala. Mar labaad aad baan u bogaadinayaa shaqooyinkan la qabtay. Waxaan dhiirigelinayaa anagoo ku ammaanaya taliyaha ciidanka booliiska, agaasimayaashii guud ee kala dambeeyay wasaaradda amniga, iyo qof kasta oo kaalin ka geystay hawshan in la sii xoojiyo oo la sii limilaabo. Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay maandooriyaha dalka soo galaya. Arrimahaasi looga hortago waxay kow ah in laga hortago oo lala dagaalamo maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeye waxyaabaha sahlaya dunuubta aynu ka warramaynaa inay dhacaan. Marka haddii ay noqoto meelaha furbooyinka iyo eriboodhada iyo meel kasta oo wax ka soo galaan, in laysu dayo in la kaantaroolo in dalka daroogo aanay soo gelin. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.